helida iskaashi dhinaca amniga ah oo ay ka wada shaqeeyaan ummad meel wada degan ayaa ah waddada lagu badbaadin karo boqolaal naga mid ah ee micno dara u dhimanaya, iyadoo taasi laga duulay ayuu maamulka gobolka Bari ee Puntland waxa uu isugu yeeray ruqaasha iyo waxgaradka gobolka Bari ee Puntland, gaar ahaan magaalo madaxdiisa Boosaaso. Dhacdooyin isxigxiga tiro dhowr joor ah ay ka dhaceen, taasi oo ay ugu dambeysay dagaaladii dadka badan ay ku dhinteen ee taliyaha xilka laga qaaday ee Diyaano iyo ciidanka Puntland. Waxgaradka iyo cuqaashii goobjoog ka ahaa kulanka ayaa sheegay nabadda iyo sida ay muhiim u tahay. Hadda gobolku gobol ballaaran yahay, waxa leedahay u baahan in la isku xiro daraf ilaa daraf. Waxa leedahay halkan ay xaruntii tahay, gudoomiyaha uga mahadcelinaynaa inuu shaqadii ka bilaabay, cuqaasha inuu la tashado oo ay ku biiriyaan wixii wax leeyahay ummadda dalka iyo dadka wax u taraya arrimaha bulshada iyo arrimaha deegaanka. Dhammaan mas-uuliyadda waa la isla wada qaatay, maadaama nabadoonada gobolka Bari runtii mar walba ay nabadgelyada iyo ay ka shaqeeyaan. Xaqiiqatana si fiican baana la isku fahmay. Insha allahu shirkanna ma ahaan doono mid maanta kow ah, laakiin asbuuciba mid maalin kasta mar dhaca buu ahaan doonaa. Insha allahu waana soo dhoweynaynaa maamulka cusub, waana la shaqeyn doonaa. Guddoomiye ku-xogaanka koowaad ee gobolka Bari Maxamed Dalmar Bile ayaa dhankiisa ka sheekeeyay shirka ee muhiimadda uu xambaarsanaa. Kulankaasna wuxuu dhacay si jawi wanaagsan buu ku dhacay oo ku qabsoomay. Si fiican baa la isugu afgarto, la isla fahmay, wada shaqeyn guud baa la wada ballan qaaday. Waxqabadka gobolka iyo amnigiisa iyo maxaan kuraa siyaasadiisa in la mideeyo ma garanaysaa shacab weynaha iyo maxaan kuraa dowladda. Arrimo badan baa la isla gaaray si waji wanaagsan oo jawi wanaagsan buu ku dhacay. Guddoomiyahana si wanaagsan baa loo soo dhaweeyey. Guddoomiyahuna araahdii uu dhageystay oo ma garanaysaa cuqaasha si wanaagsan buu maaragtay u ballan qaaday, ma garanaysaa wixii kala gudboonaa. Jawi wanaagsan buu ku dhacay, saasuu ku qabsoomay. Intaas baan la wadaagaynaa saxaafadda. Zakariya Cusmaan Cabdizaki Soomaali, Warbaahin City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.